صدح راسي وقدر إلى كنت عاية بريتو ديال اللي قاله وزير كيواي ديني من يا عطفتين قولها قورتي دا سومالي لان ايا مركلة قد وصار اي حيرك عايمسكا كاسو اي قد دا دقالها اي قولها قورتي دا سومالي لان اي كوعد صدن فردقي مانتين لان سحيو بلسي قدوميها قولها قورتي دا سومالي لان ايا شاقي ان قد كلا لو صار اي حيرك عسي سيا وصور ناقشان سيدو كلا قولها قورتي دا سومالي لان ايا صد حبنود مانتا كوكرديي قد دي اي هرو وحل سارن arinta deegaanka Cali Saahi ugu dambeyn gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa golaweynaha ku wargeliyay inay maalinimada baritoola kulan la qaadan doonaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland kaasoo ay golaha hore warqad ugu qoran isla markaasina ay kulankooda baritoola wax kaga weydiin doonaan arrimaha la xiriira shaqadiisa muddadaasi aanu haysanay xaalka akhri dabadi waxaan wareysanay commissionka qaranka ee caymiska amase gudida commission gudida maxaan caymiska yaan wareysanay markan warki ka aadanay haddana waxaan u yeeranay gudida meesha shirkadaha caymiska intaas baan naftay waxaan u jeclaysanay inaan ogaano mar waxaan loo dhiibay inuu sharcada waafaqsan yahay iyo in kaleeto culimadii ugu afka dheerayd ama ugu oonta badnayd yaa noo yimi oo ay ku jirto socoto wasaaradda awqaafta waxay noo xaqiijiyeen inuu xaalkani waafaqsan yahay shareecada mardu yahay mid ugu sharaaka lagu yahay ama waraar lagu yahay wixii dhibaato ee dhaca naftan ku dhaceen ama sahatida ku dhaceen ee aanu ahayn kan caymiskan caalamiga ah ee waxaad bixiso ama waxaan u gaareen ama ay ku gaarine ee la qaadan maska qaadanayo qase baaqi baa ku soo noqonaya sanad marku dhammaado wixii ilaahay ka soo baxa ama uu jideeyo wuu dhammaystirayo moral malaha bini aadanse waxay qabtaan qabyo lagama waayo taasay tahay xeerka markaan eegnay waxaa nooga muuqatay inuu badbadan yahay haddii xeerkan wuxuu baahan yahay wuu ugu cusub yahay in fijaabo la geliyo ee lagu shaqeeyo haddii markaas dhaliilo ka soo baxaan dhaliilo qur-aan maahe waa la soo celin doonaayo waxaa ka bedeli ee kaabis baa lagu samayn doonaa waxaa soo jeedin lahaas marka xeerku muhiimaddaas leeyahay oo weliba ay jirto shirkadihii maalgashigu su-aalaha ay weydiiyaan dowladdeenna markay u warsan yimaadaan waa laba maleedihiin xeer maalgashan maalgashi si ay ogaadaan lacagtooda ay la bixi karaan iyo maleedihiin caymis oo waxa iyaguma badbaadaya tii maalgashigu waa leenaha laakiin tii caymisku waa tan hortaalla caymiska marka laga hadlayo ma kuma koobna gaadiidka waxaa ku jira caafimaadka oo waxaa layaa labaatan doolar aad bishii bixisaa adigii faamigaagaba in lagu daweeyo haddii loo baahdana in dibadda lagu qaado dad badan waa inaga mid ah waxay u jiifaan way bixi karaan waa dibadda xikayn waaye halkaa loo lagu daweyn karo waaye hadday caymis ku jiri lahaayeen dadtaas kuway dhacdeen aan wax soo jeedin lahayn xeelka oo muhiimaddaas leh awgeed in sidaa uu yahay lagu sii daayo yaan soo jeedinaynaa waxaan ku codsanaynaa xildhibaanada inay gacantood taagaan laguna ixtiraamaan juhudkii badnaa ee aanu gelinay weligay xeer tijaabo la gelinayo waa markii ugu horreysay axmedow xeer tijaabo la gelinay waa markii ugu horreysay wuxuun aan u qaadanaynaa mala waad ku kaliyaysatay rag baad u weyday ama tana waad isdhaafisay tijaabo gelin mayn guddidaasu haddaada rawii kaadse waxay ratay iyaynaan dood hadda gelinne horta aynu guddi dambe u saarro guddi dambe oo golaha ah ka kooban aynu u saarro hal toddobaadna aan siino
هل ما يكون في لنا بيلات هل هل باكون في لنا هدا يكون في لنا ويدو ويدو كردين وياي كنت ذي بند صوم مقعابنا هل كان بريتا يقول لك انا كنت ذا انا ذي شاغو وفتيجي أي نود الرئي تقدر برأو من الدرجة تقدر أي نود الرئي وكلابير بيرعي وكلابير بيرعي حاتم بوبا حاتم أحمد قام واحد من محمد محمد عبد الرحمن يسوي حد شيء يقول السعودي يرو يسوي كان ترى وركا هالكوت شو قال قدوم يهودي يرو سنة دنو يا شيء وسبح يسوي كنت ذا واحد وقدر الناس صدحني أول بوبا رايح وياي وعند قدر أحمد شردة مقدر كو أحمد شردة كو علي حسين مقدر طاهر علي شامع سدح دوام بتشوغل سدح لاسين مقحوتين بالي عند في الأمر كورة بكم مغرم حان وجب سد إحداث سيد مقدر إنا كد عاية بريتو ضيع الله إلى هو وزير كوا ديني مرة يا عطستين وزير كيا عطستين باي ديني مرة يا هلو سو ديار كرو واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي اوكي شي سما ما شاء الله صح ما عندكش بصل ما عندكش شفت حل مفرم 10 دولار بعد كشبان كرتها شن بعد كشبان كرتها شن يتون بعد كشبان كرتها لا بعد تم بعد كشبان كرتها